بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسولو هذا يوتيوب جنال كا علمي أونلاين أكاديمي وحن كجنا كورس كني ماكرو إيكونوميكس مغايون أحمد محمد علمي. إيميل كلا كلا سوحيدي كلا نوكا إن كورس كنتي نكجنا نبوغن راعنا وبوغا مانكيو ماكرو إيكونوميكس أوتر كبوغا قريوية Part 2 ayaynu maraynaa Classical Theory of the Economy in the Long Run, gaar ahaan waxaynu ku jirnaa Chapter 5, The Opening Economy. Casharka maanta aynu qaadanaynaa waa casharkii saddexaad weeye, Chapter 5, The Opening Economy, waa dhaqaalaha furan. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa that means dhaqaalaha adduunka inta kale waxna ka soo iibsadaa. وحنا ويقبيه that means interaction لله أما trade لله وضم هذا كلام وان closed هاي وتقول مركو هاي closed economy وهاي that means no import no export شيء ده كلام أما goods أما services أما financial هلا قطه capital وحلالي وحدون هو كسر يبتدي ويقبيه يلعب وكسر دي يبتدي يلعب وديمي من ده مشكته كاسه وحلا closed economy. And chapter kan kulli qaybaha seen ku arki doonaa accounting identities for the open economy, sida ay noqonayso accounting identity, national accounting identity ga markuu yahay dhaqaale open. Waxaynu eegi doonaa waxyaalaha determine gareeya international flow, the small economy model bay arki doonaa, what makes it small, arrimahaas aynu ku faaqidaynaa. Haddaad xasuusantihiin chapteradii hore oo dhan waxaynu ka warramaynay closed economy buu ahaa si aynu u fududaato inaynu analysis sameyno. Qaabiga korna moralist economicska waxaa ka mid ah in ay marka hore la simplify gareeyo, dibadna gradually qofku inta marku fahmo uu hore uga sii socdo oo dibadna variablesa lagu daro. Casharkii u dambeeyeyna waxyaalihii aynu kaga warannay waxay ahayd wadamada adduunka waliba kuwa ugu waaweyn, Canada, France, Germany, Italy, Japan, United States iyo United Kingdom. Waxaynu arkaynay import export GDP ga percentage ku ka yahay, waxaanu arkaynay Jarmalka oo kale, ana waddan kastaba import wadamada dhaqaalahoodu fiican yahay oo dhan waxay leeyihin export iyo import, adduunkana waxbay ka soo iibsadaan iyana waxbay u iibgeeyaan. Maaha sida Soomaalida, Soomaalida inta badan waxbay waa import gebigooda, import dependent waxay ku yihiin. Adduunka xoola wax ka badan uma dhoofiyaan, waana ay andar runtii iyadoo waddanku khayraad badan leeyahay, waxyaalo badan aynu kaga fiicnay adduunka kale inayna ka faa'iidaysan. Arrimahaas aynu ka hadalnay chapterkii hore waxaynu soo sheegnay in hadiyagu spendingka waddanku marku waddanku yahay open economy, spendingkiisu inaanu la mid lahayn outputkiisa. That means marku waddanku uu isticmaalayo spending badan oo ka badan outputkiisa, that means waxa ku ka keenay open economy macnaa uu soo import garaysta, sidoo kalena saving investment net inay noqdaan equal, because waddanku marka uu investmentkiisu because investmentka waxaa laga sameeyaa savingka, marka hadduu waddanku saving ku filan lahayn investmentka waxa uu ka raadsanaya foreign investment baa imasha imanaysa, waa inuu raadsadaa because saving hadaanu haysan. And the role of net export ka iyo arrimahaasi aynu qaadaan dhignay consumptionku inuu noqon karo consumption of locally produced goods, inuu noqon karo foreign produced goods in la isticmaali karo, investment kuna saasi leh government expenditure kuna inta leh. Casharkii hore ayaynu kaga warranay in runtii net export ka markii hore consumption investment government expenditure umay ku ekayn, imika waxaan kusoo kordhinay net export. Net export muxuu la mid yahay? Muxuu la mid yahay output-kii oo laga jaray domestic spending, yeah, domestic spending. Output-keenna markaynu ka jarno wixii aynu locally u isticmaalay, wixii soo hara waxaa la yidhaahdaa net export baa la yidhaahdaa. Way arrimahaasina waa inaga ka hadlay trade surplus-ka, trade deficit, trade balance, arrimahaasina ka warannay. Adduunka oo dhan horta inta badan waxaa lagu dadaalaa inka wadamadu inay balance trade-ka had iyo goor wadaarkata China iyo Mareykanka way is haystaan oo waxay isku haystaan had iyo goor
waxaan ka soo import garaysto ayaa ka badan waxaan ku dhoofiyo. Waxaan doonayna markaa inay trade balance-igeenu isla ekaado. Marka haddii goor arrimaha political economic la isku haysta waa ayn kala. Waddan kasta wuxuu ku dadaalayaa in isaga aan intu dhoofinayo in laga qaato. Inuu soo qaato, intu soo dhoofsanayo inta laga qaado. Laakiin waddamadu isku karti maaha, isku productivity maaha, isku natural resources maaha. Carabta oo kale ilaahay wuxuu siiyey shidaal wax kale ma haystaan. Laakiin shidaalkaasi every country oo caalamka ah ayaa u baahan. Yacni warshado ma shaqeynayaan, gawaadhi ma shaqeynayaan haddaan shidaal la helin. Dhinaca kalena shidaalkii waddan kasta shidaal ma haysto. Ilaahay baa saa qeybiyey. Okay, arrimahaas aynu ka hadalay maanta. Haddaba maanta maxaynu eegaynaa? Maanta waxaynu fiirinaynaa international capital flows iyo trade balance-ga. Capital flow. Capital flow markaan ujeedno waxa weeye maalgelinta ama ha noqoto investment-ga ka imanaya wadamada kale iyo investment-ga wadanku ku sameynaya wadamo kale. Dabcan marka wax sameynayaan investment-ga inta badan waxa sameynaya waa dadka. Dadka ganacsatada ama dadka wax seef gareeyay wey. Inani okay, kan maybe kanaynu isticmaalayna because kan inaydaa si fiican u arkeen bay u egtahay. In an open economy, dhaqaaluhu markuu yahay open, that means markuu international trade uu furan yahay, uu import iyo export sameeyo, sidoo kalena maalgelin uu ka helo adduunka, sidoo kalena isaguna uu maalgelin ku sameeyo adduunka inta kale. As in the closed economy, sidii dhaqaalihii closed-ka ahaa, we discussed it in chapter 3 aynu kaga hadalnay, waxaa la yidhaahdaa financial markets-ku, waa stocks-ka iyo bonds-ka, yeah? Lacagaha adduunka ee maaliyadda ama suuqa lacagta ama suuqa maaliyadda iyo goods marketka waxa weeye close related waxba ka dhexeeya. Chapter 3 labadaa waynu arkaynay, equilibrium-ka baynu arkaynay. Hadii goor financial marketka lacagahan dadku ay diinsanayaan waxay uga jeedaan inay goods ku iibsadaan, inta badan waliba investment ayaa la rabaa. Marka that means markii dadna ay wax seef gareynayaan, dadna ay wax amaahanayaan, dadkan wax amaahanayaan waxay ku iibsanayaan waa goods and services. Chapter 3 ayaan arrimaha aad uga hadalay sidaa marka closed economy-gaba uu relationship uga dhexeeyey goods marketka iyo financial marketka. Open economy-guna waa sidaas leh. To see this the relationship, hadaba xidhiidhkaasi aynu aragno ka dhexeeya financial marketka iyo goods marketka. Markuu yahay dhaqaalu open economy, we must rewrite waxaynu dib u qoreynaa national income, income accounts identity isla egteeni national income accounts ka in terms of saving waxaynu u qoreynaa in terms of saving iyo investment. Baashaasi ama isla egtaa why GDP output waxaad doonta ku sheeg, national income waxaad doonta ku sheeg, consumption, investment, government expenditure, net export identity-gaasi ayaa waxaynu u qoreynaa saving iyo investment. Saving baan meesha kusoo dhex gelinaa, already investment ku jirta, laakiin waxaan ognahay saving-ka iyo investment-ka xiriir baa ka dhexeeya. Haddii aanu saving jirin, no investment. Subtract ka go C and G from both sides to obtain C and G ayaynu labada dhinac ka jarayna. Inagu inta badan waxa la noogu dhigay aljabrada. Equation-ka wixii dhinac yaala marka xagga loo wareejinayo negative bay qaadataa. Waana runtii waa wax yacni logic ah. Qofku haddii aanu marka islaabto xagga u wareegto hadduu positive yahay negative buu qaataa, hadduu negative yahay xagga u wareegana positive buu qaataa. Marka iniga C iyo G iminka negative positive bay wataan, xagga markay u wareegaan negative bay qaadanayaan. Laakiin reality-ga waa maxay? Labada dhinac waxaa laga jaray C iyo G. Marka labada dhinac ka jirno C iyo G-dana dhinacan way ka baxayaan. Dhinacanina way ku soo harayaan. Marka labadaa soo wareejina calaa kulli xaal y minus g c minus g xaggan maxaa ku haraya? Investment iyo net export baa ku haraya. Talaabada koowaad in qaadina waa tawi. Next time-ka maxaanu samaynayna? Recall xasuuso from chapter 3 that y minus c minus g waa national saving s bay loo soo gaabiya intaa. Haddaad xasuusataan consumption-ka iyo government expenditure-ka
kayni ka jirno outputkeeni. Intaas oo hadda macnaa waa inta la safe gareeyey, lana waxa income-ka qofka soo gala dowladda waxa soo gala cashuur, qofkan waxa soo gala income, waa kasoo galay from factories of production, land labor capital, entrepreneur. Consumption-ku wuxuu isticmaali mooye, wixii kale usoo hala waa saving. Government-kuna wixii tax-ka ay hesho marka laga jaro, wixii expenditure-keeda wuxuu usoo hala waa saving. Marka total income-ka ama GDP-ga marka aynu ka jirno consumption-ka iyo government expenditure marka aynu kasoo hadho, waxa soo hala waxa national saving balance, which equals wuxuu la mid yahay the sum of private saving. Private saving-ga oo ahaa Y minus T minus C. Private saving, intaas waxa la private saving. Chapter 3 baynu kusoo aragnay. Income-kii oo laga jaray cashuurtii oo laga jaray consumption-kii. Wixii soo hala waxa la saving. Maana income-ka qofka soo gala, marka aynu ka jirno wixii dowladdu cashuur qaaday iyo wixii uu consume gareeyey, waxa u soo hadha waxa la leedahay saving, private saving way. Sidoo kale dowladdana cashuurteeda, taxes-keeda marka laga jaro expenditure-keeda, wixii aanay isticmaalin waxa la leedahay public saving. Labadooda marka la isku darana waxa la leedahay national saving. T stands for taxes, therefore sidaa daraadeed intii isla egteenna qaybtaa oo dhani waa saving, waa national saving. Marka waxaan odhanaynaa intii qaybteenna waa national saving baa loo soo qaadinayaa. Isla egtee dhinaceedii kale ee xagga midigtii waa sidii subtract ka go i-da waxaad ka jirtaa from both sides, labada dhinacba of the equation. We can write the national income account's identity as, haddaynu haddaba investment-iga soo wareejino positive bay wadataa xagga markay wareegto negative bay qaadanaysaa. Dhinaca waxa ku soo halayo kaliya net export-ki. This form of national income accounts identity, isla egteena national income accounts-ka identity-na waxaynu yidhi always true, wa xaqiiq weyn. Taa inoo soo hadhay marka formkaas, marka aynu formka u qorno, wuxuu inu tusayaa economy's net export, in economy-ga net export-kiisu must always had iyo goor, yacni mar kastaba equal, inuu lamid noqonayo difference-ka u dhexeeya between saving and investment. Haddaynu intaan fasirno waxa weeye net export-ku wuxuu lamid yahay had iyo goor saving-ka, national saving-ka oo laga jaray investment-ka, ama saving-ka oo laga jaray investment-ka, wixii soo baxa. Marka marxaynu arkayna marka relationship-ka aynu arkayna, because waxaynu kasoo dheegnay waxaan oo dhan national accounts identity, income accounts identity aynu kasoo dheegnay waxaan oo dhan, oo ah isleeg la proof gareeyey oo every time sax. Just waxaynu manipulate gareynay mufaariya bluski waayahay. Intaa haddaba markaynu haysano the right hand side, dhinaca midigta, this net export waa the net export of goods and services. Qaybta waxaan oranaynaa waa net export of goods and services. Another name for the net export is the trade balance. Net export wax kale loo yaqaana erayga trade balance, because why it tells, waxay ku sheegaysaa it tells us, waxay inoo sheegaysaa how our trade, sida ganacsigeenu in goods and services ka departs from uga leexday benchmark. Barteenii benchmark-aynu aynu wax ku qiyaasaynay of equal import and export. Had iyo goor wanigii nidi adduunku qof waddankasta wuxuu jecelay inuu importka iyo exportkiisu isla ekaada. Siyaasaddani ugu jirtaa marka qaybtaas net export waxaynu nihi waa trade balance. Trade balance isku dheelitirka ganacsiga waa meesha aynu wax ka qiyaasayna wey. Marka waynigii nidi mararka qaarkood waxaa la eegaa adduunka oo dhan waddanku wuxuu u iibgeeyo iyo wuxuu kasoo dhoofsada adduunka oo dhan, mararka qaarkoodna single country baa looda xisaabtamaa. Oo maraykanku wuxuu odhanayaa Japan ama China waxay ka odhanayaan maxaanu idinka soo dhoofsanay, maxaanu idin dhoofinay. Marka marna adduunka dhan baa la eegay. Left hand side of the identity, dhinaca bidixda ee identity-geenana waxa weeye the difference between u dhexeeya domestic saving and domestic investment. Labadaas domestic saving iyo domestic investment iga difference-iga u dhexeeya buu sheegaya, which we call, waxaynu odhanaynaa ka net capital outflow. Intaana waxaynu bixinaynaa net capital outflow. It is sometimes called, marka qaarkood waxaa la net foreign investment, saving
minus i oo investment ah waxa marka qarkood la net foreign ama waxaanu oranaynaa waa maxay waxaanu oranaynaa waxa weeye net capital outflow labada magac bay yiraahdaan iskale marka hadii lagu weydiiyo imtixaanka oo lagu weydiiyo net capital outflow waa inuu tiraahdo waa domestic saving minus domestic investment net capital outflow for this part equal waxa la mintay the amount that domestic residents wa amount ka domestic residents dadka degan wadanka domestic maana wadanka dadka degan are lending ay amaahinayaan abroad dibadda minus oo laga jaray the amount that foreigners could are lending to us ubirti marka qaybtaas net capital erga net waa saafi laba wax marka la kala jaro waxa soo hadha waxa la net baa net capital outflow wuxuu la mid yahay amount ka domestic residents ku Atlantin ay amaahinayaan abroad dibadda minus oo laga jaray the amount that foreigners are lending to us intayna amaahinayaan macnaha sidii trade ka im arkayna goods and services ka ayaa tanna waxay la mid tahay that means lacagta abroad dibadda u dirayno waa inuu ama inuu gashanayno wadamada kale iyo lacagta wadamada kale dadka ku nool ay galkeena gashanayaan kaas waa net capital outflow hadii if net capital outflow is positive hadii qaybtaas ay positive tahay marka aanu qorjinno hadii positive soo baxo the economy is saving dhaqaalaha saving kiisiba exceed ka badan investment hadii halka soo tirbaan hisaabati labadani hadii positive soo baxo positive macna saving ka ayaa ka badan investment ga way and its lending inta kale marka inta dheeraadka ah ya investment ka badan tahay lending waxaanu amaahinayna the access to the foreigners dadkii dibadda ayuu amaahinayna if the net capital outflow is negative hadduu negative noqdo halkaas domestic saving iyo domestic investment marka aanu qorjarno economy is experiencing dhaqaalaha wuxuu helayaa ama ku dhacaya capital inflow lacag capital ayaa dibadda ka imanaysa because again investment tigan ka daboolina domestic investment tigan hadii nu shifting keenay ku filayn waa inuu dibadda ka soo qaadanaa waan inta badan afrikaanku waxay u baahan yihiin because afrikaanku ma haystaan lacag saving oo badan ma haystaan that's why ay u baahan yihiin foreign investment investment exceeds investment ayaa capital saving and the economy dhaqaale is financing wuxuu ka finance gareynaya ka maalgelinaya this extra investment investment iga dheeraad ka wuxuu ka maalgelinaya borrowing from abroad inuu dibadda ka soo amaahdo okay das marka net capital outflow reflects waxay noo sheegaysaa the national flow of funds waxay noo sheegaysaa national flow of funds ka ay u soconay to finance capital accumulation si loogu maalgeliyo capital accumulation hadii goor investment hadaad maqasho ujeedadu waxa weeye inaynu capital accumulation inaynu guri inaynu wadooyinka dekedaha eribootada warshadaha mishiinada that's ama stock hata raw material ka iyo finished goods ka waxa soo dhan waxa weeye capital accumulation mara the national income account is identity national income account identity waxa noo sheegaysa that net capital outflow always inta badan ba equal inuu la mid noqdo the trade balance is trade balance waa kan net capital outflow wuxuu la mid yahay inuu saving minus investment oo labadaba domestic ah kanna waxa la ilaabay inuu trade balance baa la national income accounts identity markay isu leegtaa fasireynana waxa weeye net capital outflow this always wuxuu la mid noqdaa trade balance ga ilaabay noqon if s haddii s minus i iyo nx are positive ayihiin we have trade surplus baa jira if s minus i iyo net are negative haddii intuba ay negative noqdaanna we have a trade deficit haddii if s minus i plus are equal to zero haddii ay markaynu zero noqdaan kana ay zero noqoto kana zero noqoto we are said waxaanu leen we have a balanced trade because why the value of imports ka ayaa la mid value of exports okay intan already waxaanu sheegnay net capital outflow wuxuu la mid yahay s minus a net outflow waa loan with funds key net purchases ashirkeena maanta halka aynu ku joojino assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu